Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Halkani waa Dari Global Network. Taariikh 15 bisha 10 sanadka 2022ka. Deewar maanta naga soo gaaray magaalada Jigjiga caasimadda dowladdeeganka Soomaalida Ethiopia ayaa sheegay in hal gabar ama hal qof uu meesha ku dhintay oo qofku meesha ku dhintayna uu yahay qof xilibaana oo ka soo jeeda dowladdeeganka Soomaalida ee Ethiopia oo federal asiyaate dilkaan oo maanta dhacay ayaa la sheegay in dhaawac haddu si fara badan yahay oo aan la ogeyn wixii isbitaalka ku dhimani doono saacadahan soo socda. Dadka ninka hadda dilki geystay uu ka soo jeeda gobolka Axmaar uu ka soo jeeda asaga qudhiisa gacanta lagu haayo wax la weydinaayo asiyaate dilkaas ayuu wuxuu noqday dil aad u fool xun maadaama dad xilibaan ay doonayaan inay halkaa ka sii safraan si kas imaag ay xabada ay ku fureen nin ilaalinaya garoonka oo yaqaano federaal booliisa. على وحي سوكر وان إذن لسعسين دون هدو الله إذنه إن شاء الله تعالى ساس أياد أغاني دون تان وبالله توفيق ودون ياني إنين دولة هانو أيان دون إنين وي سومالي دولي سنجري وي قبيل كدود جري Somali dulay san chire Kuih ghabil ka kududu chire Ainu dila ainu dagale Kadiktona dadka dadka yago Ainu dila ainu dagale Kadiktona dadka dadka yago